Rabaa inaan farmaajo nasiixad u dambeysay. Aan siiyo. Farmaajo dagaal ha ogin. Maxaa yeelay haddaa ogtid waxaan shaki ku jirin qofka u horreeya ku dhimanaya inaad tahay. Wax badan waa inaad ka fahamtaa siyaasadda iyo qaabka Soomaaliya maanta ay u taaganta. Adigaa orday oo aaday dal shisheeye oo wixii aad ku hadlaysay ka leexday. Waxaad tiri nalama faragelinaa nala isxalinaa. Haddana xal waa tihin weys. Waxaad tiri shisheeye yuusan soo dhexgelin. Haddana adaa u orday oo koonga tegay. Haddana adigaa diidaayo dadkii aad waddanka ugu yeertay. Waxaad ogaataa haddaad dagaal qaadid magaalada xamar meel kale aadaa male. Markaan yaraa oo aan korayay magaalada Buurbuurta waxay lahaa jirtay meel yaraa kala reebto. Labadii kuray ee la kala celin waayo kala reebtadaa la geeya. Xamar waa kala reebto hadda. Haddaad dagaal qaadid xataa meel uga bixiysa ma jiro. Haddaad isku haleynaysa eerboolka inaad ka bixiysa, eerboolka dad ayuu u xiran yahay. AMISOM la yiraahdo, UN la yiraahdo, safaarada oo dhan inay meesha degeen wax kuma sheegtamaya. Hal qof ma gelayso. Hub inta Soomaali haysata ka badana haystaan, calankeeda ay ka suranayaan Soomaali israacdaysanayso uma geliso. Taas xaqiijiso. Magaalada Xamarne inaad intaad dagaal ku haysatid waddanka kalaba ma haysid. Inta hartay waa magaalada oo hadda aadan dhinacyo badan haynin. Haddaad magaaladaas dagaal ka kicisid, waxaad ku tala gashaa mar haddaadan ku dhex guuleysan karin inaad ku dhimanaysid. Ha dhimanin waddankana taariikh xun. Madaxweyne nin ahaay ku dhex dileen ha soo jiidin. Adigu nin naftiisa ka naxaay uma tihid sida ii kaa muuqato. Naftaada nin ka naxaayo uma ekid. Laakiin sumcad darro meesha aa waddanka geysa ha ku soo khatimin inaa ku dhex dhimatid. Wa khatar waay, aad ay khatar u tahay. Yani wax kuma sheegta miyaa waxa socdo. Muwaadin qabin wax kuu sheego. Waxay ugu muuqataa inaadan